daawadayaasha qiimaha qaayaha leh meel walba isan ku sugan tahan sin salaami anigu waa mukhtaar america kolayto may rabay in hal ila mawal ka dhaho muuqaalka markaasi oo shaashada markaasi ku muuqanta oo ah no shambara hadaba no shambara may macnashe atu waaye runtii maalmo ka hor ayaa sadhigni bogga anaga bulshada kalena amaba kala xiriirana facebooka oo bollywood markaasi dadyow far badan ayaa si kala duwan ka hadalay macnaha no shambara ma ahay runtii waa filin markaasi anaga aan ka targalnay bulshadayna markaasi caalamka iyo meel walbo ku sugan yahay iyo dalkaba dhammaantiyo iyo macnaha soo gudbino baahanna kaasoo markaasi ka xisaabsan yahay filin oo markaasi la magacbay dhanka siyaasadda ee Soomaaliya gaar ahaan batii ku socota jibooyinka runtii haddana markii gudagalo filinkaanayto dabcan markii anaga kaartidiisa facebooka sadhigni ayaa dad iyo far badan ka sharhadalay anagoo markaasi ka dhaadhacsiinay oo waxaan waa arrimo siyaasadeed oo markaa inta badanba dadkaasi aad iyo aad markaa siyaasadda aan ka dheereeyo aad iyo aad aan fahmin markii anaga markaa yacni ka dhaadhacsiinay haddaba insha allahu tacaala filinkan waa filin markaasayto bulshada dhan markaasi roonya dabcan dad iyo qaar maana faham waayeen ilaa anaga markaasi oo muuqaalkii oo dhanba oo yacni san dhigno ayaa ka fahmin markii ayaga daysideen dabcan muuqaalkiina seen daar doono hadaba may ku ogsanto waayo macnaha no shambara macna shame ahay waayo insha allahu taala filinkan markaa may ka sheekeeyeen siyaasadda jubbaland gaar ahaanba mida qusayd ee dadka soomaali bantuuda oo ku nool dalka soomaaliya gaar ahaanba jubbooyinka waa no shambara waa dadka reer shambara oo ka aftarsadow no shambara macnaha may way siyaasadda jubbaland no shambara ma ka shaqeeyoy ta amal way maanaha saas amala lan wado way ilaan haddii aad daysato muuqaalkan isla markii jawaabta halaasa hadaba filinkan ma dhimaastaranya waayo aniga ayaa rabayni xoogo yar xilliyada markaasi oo ka xisaabsan ama aan dhehe ku toosanta doorashada jubbaland in asagiisa ka aado filinkan hadaba daawadayaal yaa filin aad iyo aad markaa dadweynaha aad iyo aad yacni aan la dhicin wana sun dhawaan waliba dad gaar ahaan dadka siyaasiinta aan ka sarsareey ama aan ka dar aan yar garadka aan ku wiin oo markaasi oo yacni ka dhaqdhaqaaway siyaasadaasi Soomaaliya gaar ahaanba haddii naga too federal iyo haddii naga too Jubbaland ama state Jubba state kolin si walba un fahantum daawadayaala muuqaalkaasi bal xoogo yar rabaayni in asagna walku ugaatan sidii markaasayto u sugayay marka haddii aan igaarkin ahaay sax way igaarkin aya laakiin hadda may aya mas'uul sare oo ka tirsan maamulkaasi ee Jubbaland markii ku horeeyta markii lamaadna waajibkay ayaa markaasay isaaran gudado mayna ka taasi gudade markaasay marxuunkii wasiirka ahaa markaasay oo ninka geeriyooda ee dowlad goboleedkan ee Jubbaland oo markaasay ka geeriyooda magaalada caasimadda Muqdisho way hay kolon citizen arwaytan way shaashada markaasay oo ku muuqan yahay runtii filankan waa filan markaasay dhamaastirnayn oo waan aan ka targalnay in anaga san fakiino dadweynaha qiimaha qaayaha leh hadda bil ramadaan ayaa la ka jira may jecelay in anaga xilliyadii ciidina anaga ku toosino oo iska dayno in anaga push garayno filan cayaar galow ma aha filan oo markaasi aad iyo aad lan ka fiirsadi way oo waxyaabaha markaasi inta badan la kulmooyan siyaasinta oo markaasi ka dhaqdhaqaaqooyan maamulkaasi ee Jubbaland hadaba insha allah filankan yaa rabna markaa anagoo markaasayto oo ka qayb qaadan runtiina aad iyo aad maana dadweynahana markaasan ka bandhigaana wixii markaasi asaga ka xisaabsanyo dad iyo fara badan ayaa dhararo insha allah sibi siyaasiyiinta oo ka saar cadcad insha allahu tacaala kolen dadka may ku codsada waqtigiina qaadada filanka markaasayto isagoo confirm ay daysada doontaan
ما این ادیه دن که مهاتلیه انت خفاض و قیمه غایاله وقت جلیدی و مرکانی اینکه لقب قرارت فلین کنی تو انشالله و تعالا فلین کن هدفو ما جعلیه دادوینها این آن قسم بندگنو حلیه دن مرکاسه کتاسنت اید آن وان مرکا این وقتی فربدن مرکا جلید دان انشالله فلین کاسوگر دماسترن ما حالا کنن و قب قب آن قسم ای کروای نی فلین کن مربع قب گاون مربع قب گاون بلسه نين سورتقال وايتي لكن ماي جعليه انو امركا ان ايدي ايدي عن ددوينا عن كتاب دعيه وارن تانيتو ان فلن كانيتو يعني ان وحي امركا سي انا كسقال دكورنو او امركا ان دادكا ان ايدي ايدي امركا لانكا متلوي فلنكا او يعني دعوينكا ايو كلو كلمو ان بلشدي هدي نغطو ان مامول كبا دمان iska soo doodo marka may jecel yahay in aad inga markaasay in ninka la qayb qaadatan oo deemadiye in insha Allah taala may in jecel yahay in dadka ADAD markaasay walanka ugaaga quraadaan waan xiliye aadi aadi oo markaasay xasaasi iyo qosotoosti waayo xiliyadan hada sidoo la socotaan maamulka Jubbaland ayaa ADAD inga deeriyo iyo marka is haysadan ba in dawladda federaalka ee dalkaasay Soomaaliya ayadoo markaasay ADAD marka aan doonan iska haaya en dadkii weyne is haysadana qolayn bal dadkii kale oo yaani in dhaladan gobolka oo rasmiga ah ee majority-ga ee Soomaali bantuud xaaladdu inta marayto waayay ba wal hadiyay dhahay male balse laakiin filinkan marka may jecel yahay in edi ee dadka wal aan ka fahmo doonaayeen een doorashada markaas ay to hadda ku socoto ama Jubbaland edi ee marka lan ka qayb gaadoy iyo marka mid kale oo wiin oo aan dhahayn 2020 ga markaas ay helan kooloolay doonyada dalkaasay Soomaaliya waxyaabo badan ayay aan ka faa'iideey doonto waayo sanad walba ilaan hal wajiga murugo sababta sanad walba wuju cusub yaa la tahay ama ba dadaal dheeraad far badan yaa la tahay runtii may jecel yahay runtii filinkan ayaa xoogo yar dadweynaha may jecel yihiin ayaga ku dhufurdan inkastoo markaa waxa warna ka daayni waayo bisha 4 ay ahaay jecel yi markii anaga ee filanka san bandhigni aan dadna la maro ee bisha 5 ay gaba gabadiye filan ayaar ma soo biyoshe waqti ko gale time badan aan baahanyo ka fiirsasho badan aan baahanyo sidoo markaas ay kuwa markaa siyaasad ahaan lan jiri insha Allah taala aan bal daawadiyal filankaaneeyto asagoo oo ready eh confirm eh mar dhaw diyaar galow naqada waa muqtar america barnaamijka markaas ay oo sin kala qayb gaaday wamaayna sing leh filanka hadii markaas ay aragtan hal share gareeyo bulshada hal wadaago hata muuqaalkan may kocsadeed dadweynaha in ay share gareeyaan oo muuqaalka qof walba uu gudbiyaan sidii markaas ay ogaadaan filankan ay to filan oo markaas ay ka xisaabsan siyaasad iyo qusay iyo markaas ay waxyaabaha marka ay hadii aad maamul naqato laakiin diiwaan dhacdooyinka adiga markaas ay kulukulum karto bulshada iyo waxyaabaha markaas ay maamulka kulukulum karto aba naftar shab dhahay waayo filan oo naftarkaada ka anfahaa naqada qof walba ayaa markaas ay rajo galay in asaga markaas ay siyaasadaas ay dalka Soomaaliya ka qayb gaado doonyo mustaqbalka dambe waayo wadanka waa wadankaaga adigaan baahan yahay adeen baahan tan isbaahan tan so insha Allah baykin ku bogaajiye filankeena adiga share gareeyto walaalawa kulli ehelka la qaybsato muqtar america assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakat ramadan mubarak